bura dadir webi bal marayu parparkana daruru kagabegeyno waguna daryayo rdi magoliyo ubaxi gadal baxay balanbaalis qalimale balanbaalis qalimale hadbalaan ka booda anay bidhaanta dhirarirarrlala bidigtaadii waata kalgacaylka beertay bilicdad wax dheertahawdiyo banaano ah beshunaabad fariisada barqinay samaalko dhiraraiberiisa mahaatay dhalintiyo baartuna alo cali islaam jacayl bay u dhaco mashquul baan hayga raalleho mashquul baan hayga raalleho aalasoo kadira magasaaibmaaaisbedelka suudiga arkaba maaha cagaad isbedelka suudiga arkaba saaib nin jacayl haleele baanho hadalkaaga maba qaadi karaaye deyga raallehow ha mashquuli walaal banaano beshunaabad fariisada barqinay samaalko iraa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 
kula hadlaya de jacayl baa igu dhacay baan ku mashquul baan ahay adiguna mashquulkii baa tooyga dib yimi ya ma jacayl baan ni jacayl haya baan ahay mashquul baa igu dhacay mashquul kari soo leysiin laa forget law marka adu mashquulkii qof laga soo dhigay baa taasi kala lagu soo gaadreeba shabash kiyo haad is cunaya to calalaba wariyay war ma ka feeraagi fooro ku dhacay shaal shaal bakala fidmoode haye imees faranta saaxib gab gab falyo ayalad baad bayla tib falgali ayalad gaadna soo dorato maxay naf jacayl haye abaan ahay baan guuri inay feeshakadaade bala mashquul ka laysoo diri weeyo kana calalaba mashquul ma yeyni ka garan sawane tuma gacay mashquul baa laadanade ma yeynade hadaw mashquul baa isdaafinaya jacayl baa haleelay jacayl koorsa lawsiinaya forget low beero wax ku yaaliyo inaan meel qurux badan meel adarkay marka wad iskuul oo sheesan naftaad ma wali naftaan ma wali farxad baa gelinaya taayare yar saaqday jacaylkoodu dhex qaaday baan doonaa iska qilid garay deegaan raal oo misiyadi baa toonin laga soo dhigay ba ayo daadugu war ma yahay walaal nin baan kula hadlaye sida meel barwaaqa oo buura dadheer webi baal marayo rirarirara rirarara barbarkana daruru kagbeegiyo waguna qriyaayo berdimo goliho ubaxii gadaal baxay balambaalis qalimale balambaalis qalimal hadbalaan kabuudaan anayg dhaantaarirarirarirari dilicsaadi waata kalgacaylka beer dilicdaawaw jacaylkii waa dareeda waa dareeda fanaan baad noqon lahayda rodilo way la barteen be rodilo lagula bartee wallahi fanaan baad wallahi maanta way jacaylo lagu yaraa jacaylo war stressrayn ba osbuu gadaal iska horeeyay dadigeeda ma wala dhaxulayaa qof aan dhaxulayn intiiradii la fadhiday ba jacayl ku dhacay oo aad raantay oo dareentay baad igu soo cagaarisay naqsanaa baad igu soo kicisay ba xabad horaad laabtaada salaay ma la dayay igu cagaarisay ba aniga ilaahay daacada ana mid kale maad ino qaadi hees macaan wali baqaar ba aniga saa igu maaxanayo bal imi kiga dhigayso quraxdu aroorti qaybi sayf laara maqaan saroobaad daruur midaab ku qarisay dharirarirarara qileedi leede qoflaalama amaano qalad looma heese qurayshtii haweenka barirarirarirarara naftaad qanxisayba ku qushuucdayo wana ku qiraysa dhalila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 l
والله نادق قلب تختخ هذا تاكو ما حد عش توخا قيش ما كوقا هذا دقة بالتوخا قبى يا مد حسن هو كلامه نوقا حسنك لو حسن وطاقر تا حسن ما مك طاقر أنا لا يضع هذا حسن ما ولا طاقر أنا دي طاقر دو تاود قلنا حرة حسن ما طاقر أنا وكله إمكانة طاقر دو تلاقيه سمعت ينا سدلي ذي لا تغير توتا ها ها لكن حسن عاد بتغير توتا انا تغير توتا ها انا تغير انا حسن ما تغير انا بلاد بوضح حزاح ما قال يودنا وي من السوق بس تو كو قاده مس انا كو قاده تو خيغا دغيس سيدا هوغو شاروبكا اما هلا اغويو داي هو با بسلاتيو هارو ودا بيسل لارين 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 لا لا Oh lagu hayamo ubal sahan kilo raray wuxuu seeyay tiqiyaba hada qala asilo ciro habore naftaydan nigsibad ku noqoto adayiraye dilena la rilala hadadi do hadalkayga habe waan nasiibkayga halkayga aan ku sugaya lahamiyay dartaayo habay socod ku waasho waxaan idaaba awda sarirta arin gacanta aranka qodaa codayga gabi xirgita awda sarirta waxaan idaaba awda sarirta ujeedada intaas u baahsan tahay ku wakar loon ku biwaa dadba jacayl yar baad ma soo xanaaya jacaylkay hayo laayay iblaayo tulaayad ku dhacdo walaa weelaa dhuxey taa u mariya tuur laayado laaya miya tuur laa bisaw la bixilaaba waan inu gubi walaa xabada jacaylada ma baa waqtiga dhacay xabada jacaylada ma baa waqtiga ma baa gaba shaqaalka buu xulmeenaa inuu weeyo inuu malaa anigu baska yaa aduun baska hadlaa ya jacaylka shaqay leeyahay ma booga tar la kali bantay malaa nabtar yaa uu hayaabe adaba lagu hayaa yaa jacayl ba tahay be walaal magacayga ba jacayl ba loo bixinay imi jeerigiiga ba jacayl ugu yeed aniga dadka adaba maal doon roodi la video wallahi la fardiga sala qabtay jacayl ilaade ina keen gud gab gab xaqaad iyo daa waxaan ka helay ma raacsay ila baan ku dhariyay markii kulaam yaa laysoo ka diray de wallahi sheekadeeyo ana balay ka soo jiray markii aan waxaad bilowday aniga wada dhaqaade dahaa iyo hal hadal asa ka duriya anuu kaaba tigin baa yidhay waxa kula joogay laakiin aan keen hayo oranday taa waxaan islaa meel wada fadhista ma sheegin halkeen aan fadhina wani ku biware intii aan kubaa reis kala joogay ayaa jacaylkiiba gidigisiiba ayuu dhabta ku haysto ee bay yigi dhigay tayba laakiin aanu qiyaas xun ma laadiga laysoo ka diray bo ila keen iyo rabash kan taa lagmaad iga deendi ya haye saal waxa taqana kaadaka saal ka taqana saalka ha saalku saal waxa taqana barko saalku isha biligta dhibka ku beerma sidarantaa haye marka darad garanay inta kisi deebe saal daaska deeda daaska oo ka dhade oo ka dhade ha iska soo hay waab saaminte wallahi way gudba kulay waab saaminte halkay hawsha isku dhalay leena iska joogaya iska heesa saal kale qiime iska heesa iska oranay hadii hees biine ma inta la joogtay isla karmeene dagaad heed baa taybi wanu ka sidee tii way ka tagay anigu waana iska sidee miyan mar aad dacsiga maqashay gurbe sidaa tahay god godaro geeriyo dabayl badan dirirara banaan gud lahayniyo dul gel gel wali ma soo fadhida taa soo diyaano heesaynaa oo kale grimisid wallahi ya daba gooya brusiga ku xadala brusiga ya brusiga xadala ya iyo tii wadaysta ana geed la hayliyo dul gel gelina ka hela chaayil igu gedaanto marku walow laga sidaa adu boor baate aysta wax iga khaldintay oxidi waxa soo dhigay waxa laakiin waa dakhrantay laakiin isaa sidii isaa soo baate shaayil igu gedaanto marku ganaf kareeriyada gudkayga saare iguru guri yaashagu xageebu kibishaygu xiray xageebu kibishaygu xiray
baad sii daynayn ba malaba lagu soo diray oo mar hada ku sheego walaa message baad tolay soo gaadiray ma yaa soo diratay maxay ku tiri baad jacaylkay meesha lumaran iyo baaxadiisa soo daawo hariyay oo jacaylkay mushkil nimu ku beeray maaniga shaki bihi diyaa jacaylka shaki gaalay iska daa jacaylka shaki gaalay jacaylka shaki gaalay aniga maxaa leedahay jacaylka shaki gaalay jacayl bila difa jacayl bila shaki loo baahan weynad wax dareenta weynad wax dareenta saqada oo walba dimo qala shaaf ha yes laakiin waxa malaa wallahi bilaa talaad galiftiga waa lagu weeyil ma haa laakiin haa laakiin la keen iyo waxa ay go dhante la keen taa gacan aqaa si waa tacaalka way si tacaalka barta sakoodi oo gardaadinay anigu haa gataa tacaalkana si waa audio banana deshuna baad bari sada barqiray sab allah wada garo dakhriib absolute sagoo dakhran biga tigi dadha yarada yarada audio banana deshuna baad bari sada farqinay somal ko dirarirara la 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 dirarirara dirari barbarkana daruru laati burnidiiba jacaylku ay way qarsanayse markii soo ruxantay ma dhaqaaq garweeydi wallahi waxa qarsatay ku qarsanayto allah iyay inaad qarsana iska sheego jifkaaga dhamaan ahsaabta iyo bulshada ku kala nool daafa dunida waxaan u sheegayaa kooxda sharafta iyo maamuska mudan ee qaaliga ee ku nool gobolka Togdheer inaan ku biiri doono waa kooxdi waa kooxda Xigmo baan kooxdaas waa kooxaad qaaliye weyn oo soo bandhiga jacaylkayga siduu yahay haleelay arrimahayga waxba kaba qarin maayo waa kooxda cada waa koox madax bannaani ma caasidayta kooxda miyiga magaalada laga qaatay sidaan maqlaayay igaba leenana kaba hadhayba kooxda ana heesaha macaan ee sharaf talan in jacayl ku dhacay baan booho gabigaygu baa wallahi mashquul baan oo bisi baan ahay talti burnayda talmi soo noqon doonta wallahi aan maleeynaa soo noqon doonta heesta qaali gaaridi ku sigootin iyo laakiin barnaamijyada jacaylka dabaad ku soo bandhigi doora jacaylka sida ugu dhacay sida uu haleelay waa la socon doonta wana daawad doontaan sida runtiyana hees macaan ayaa idin ku sigooteeya heesta qaaligaana la socda kula raaxaysta jacaylkana waxa qaada heesta fanaanka qaaliga ee wada taqaanaan markaan heesta qaado heesta aba garan doontaan heesta lifteeda Tulbiyu marar putende her burekho Palashed fidiso inay bodo bilawdo Bil eladi kaboda Darigaan isbaranan Udna habo kuyeshe Terki baye damgadayo Ah bogor ku basase Xigmo baan ku geeynaya bugeyga wan ku saaraya badada dadtiyo barwaaqan gaadnan ah billahi ku hoogu maraya.